waxaan isweydiinannaa qarankanaan sheeganeen ha noolaada leenahay haddii aynu taariikhdiisa dib u raacno iyo halkii uu ka soo guuray aad iyo aad bay u fog tahay runtii markaynu dib u raacno bini aadamku inuu xisaabtamaa wanaagsan waa uu dib u xisaabtamo sagaashan iyo kowyadii markii mushkiladuhu ay dhaceen waxaynu dadka soomaaliland isugu yimaadeen magaalada burco halkaasaa siigadii iyo dhiiggii iyo dhibtii taallay lagaga farxashay waynagii dhaqdhaqaaqii waddaniga soomaaliyeed ee s n m u dhiibnay laba sano oo dowladnimo ah waa tii aynu ka nimid ee toddoba maalmood dabadoodna way naga dambayn weydi waxay waxaa keenay qabiilnimo iyo qolannimo iyo habarhabar bay ahayd waa tii dhiiggii ka dhacay aan ogey dabadeedna waa tii sheekh wixii ka dhacay la ogaa berberaynu ogayn wixii ka dhacay dabadeetana iyadoo isdayan weyday baan boorama keennay iyadoo aan reerna reer arkayn ayaan boorama keennay lix bilood baan ku dabiibannay tolkeen wax kale kamaynaan dabiibayn ceeb kalena bay lahayn cay kalena may lahayn war qabiil daaya baan ku kari lahayn qabiil iska daaya oo ha isku dilina qabiil ha isku dilinaan lahayn dabadeetana halkan markaan keennay waa tii dirqi wiil ku dhashay een madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golayaashii baarlamanka wixii oo dhan oo awrkeedii aynu ku raray oo aan idhan ka dhinnayn baan diray maalintaa waxa gobolka awdal sameeyey boqol kun oo wiil oo yoomalbedariina buu sameeyey waxau taa u sameeyeyna waxa ahayd in qaranka aan dirqi ku samaynay la ilaaliyo ciidankaa intaa leeg madaxtooyada soomaaliland unbaa og oo arrinkaasi og yahay buurahan gobolka awdal bay ku nool yihiin miisaankooda iyo cunnadoodana dahabka buurta siimoodi iyo kaseemaal bay cunaan la barkoodu halkaa moobilkaasu ku jiraa madaxweye madaxtooyadu unbaa og arrinkaa waxaa ciidanka intaa loo sameeyey qarannimada ilaalinteedaa in la dilo oo qolonimo lagu dilo lagama yeelayo car ku dhac car car yaa ku dhaca qarannimada car car ninkii ku dhacayaa ha ku dhaco qarannimada qarannimada annagaa ilaalinana soomaaliland baa ilaalinaysa shacabka soomaaliland baa ilaashanaya gaar ahaan reer awdal baa ilaashanaya arrintaasi war dee tol baynu nahoo waan isnaqaanaa walaalaynu nahay qoladiinan soo hanjaba sow dee ma waxaad doonaysaan in halkii wixii nii yaraa baydu ku kacay maqaaxaad doonaysaan inaad tagtaan iyo balle gubadle oo aad arrinka doonaysaan inaad tagtaan wallee iyo billee inaydaa ku dhicina ciidanka aan sheeganna haddii galabta loo garaaco inaan gobolku garowo uga dhacay oo casarka la xirooni war qarannimada ha la ilaaliyo dowladnimada ha la ilaaliyo xisbiyada ha la furo dabadeetana ha la doorto xisbiyada xisbiyada soo baxa ayaa madaxtooyada dooran doona soomaalidu waxay tiraa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa ooda dhacantu waa sagaal laamood iyo jiitin wey jiitinta lama horguray horta dhacantaa la guraa marka dhacanta la guraa dabadeetana jiitinta la qaada marka xisbiyada la doortaa madaxweyne la doortahay iyadoon xisbiya la dooran madaxweyne lama doorto xisbiyada madaxtooyadu ha ka dambayso sidaasaan odhannaa waqtigaa weliba lagu qiyaasay waa waqtiga idadhalkoo lama haleelayo doorashada madaxweynaha doorashada xisbiyadaa la haleelayaa arrinkaas sidaa ha la yidhahdo assalaamu calaykum.